kulan siyaar sare loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku sugan degmada Bardale ee gobolka Bay oo su'aalo lagu weydiinayay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hoole shaqo u jooga degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Bardale ee gobolka Bay. Kulanka ayaa ugu horeenti waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Sagar Cabse. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Xasan Maxamed Akoy walaal gudi wasiiraha kanagada walaal dhamaatay oo dowladnimada leeli kale shacabka ayaa waxa ay antoodi badan ay ahaayeen kuwa u mahadcelinayay guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga oo mahadcelintii ku jira ayaa waxa ay codsadeen in caafimaadkii iyo waxbarashada wax badan laga qabto maadaama baahida dhabta ay ugu daran ee ka jirta degmada Bardale ee gobolka Bay ay tahay caafimaadka iyo waxbarashada xarunta hooyada dhalaanka ee degmada Kiyaala dadkan aan ogaayneen malay kulleytood xaruntooda dhalaanka gabdhiga soo dog ah ku mid aha ee meen haysana dadkan oo hooyada dhalaanka leey aqab iyo waxyaabo badan oo umarso hooyada markii la umarsiyo walkaan balan baahdo saasatana ana muddo meega sheegayaa ana tumi ka bilowde iyo saasatan mushaar ma haysadan wal oo aqab la arago ma haysadan ee meen ku xasadana wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada inuu iyad gacan ku jeesadaan ee xaaladda degmada ku jirta ee walaanka darnaa degmada ku jiraanay boo ee isbitaalka guud degmada inii adeegyadii lambaan ay soo qabna oo dadkii roogi walaan ku dhex roogan ilaahay isku leeyahay Koonfur Galbeed leeyahay gudoomiyaha degmada ilaa ii wasiiradii Koonfur Galbeed oo bulshada ka kooban ii walbarashada iyo heedii samafalkii oo gobolku kooyan yaan mahadnaqaan ilaahay mahadnaqay iyo mahadnaqaan wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaa iyo tacliinta sare ayaa shacabka waxa ay kula hadleen si wada jir ah waxana ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in shacabkoodii ay soo hor istaagaan isla markaana su'aalo la weydiiyo ayagana ka jawaabaan ugu horeeyay sorto waxa idin kaga mahadcelinaa sida sharafta badan aad noo soo dhaweeyseen shalay iyo marka iimaanay ilaa ay hadda aan joogno ee noron ahaanti waxaana dareensiiseen inaad tihiin dad dowlad jaceel aad u weyn niyada ay kaga jirto anagana sababta asbaabaha ugu weyn ee aan u soo baxnay aan u imaanay halkan waxay tahay baahi walba ay jirto oo anagana mas'uuliyadeeda aan leenahay qof walba meesha uu kaga aadan yahay inuu ka daboolo warbixinta caafimaad ee ka jirto degmadan waa hayna marka ugu horeeyso waxaan ka xunnahay muddadii elboorka uu naga xirnaa hadii elboorku uu noo furnaa lahaa dhibaatada maanta heerka ay gaarsiisan tahay ma gaarsiisnaa lahayn lixdi bilood oo la soo dhaafay wax qabad fiicana imaan lahaa laakiin hadda maadaama elboorku uu noo furmay waxaan rabnaa aad u ilaahay ka raali noqdo talaabada ugu horeysa inaan halkan ka sii qaadno wasaaradda caafimaadka maxay qabanay marka waxa ugu weyn oo aan ka shaqeyno waxa waaye wax loo yaqaano decentralization of health service delivery degmadan Bardale run ahaantii sidoo walaalkay haday ka dhawaajiyay iyo malaaqa uu sheegay waxaanu keenay isku duwaha waxbarashada degmada Bardale oo haatan ka shaqeeya arrimaha waxbarashada waa safiirka waxbarashada u fadhiya Bardale wasiirka ayuu matalayaa qofkaas waxa weeye wuxuu soo aruurinayaa wixii xog ah waxbarashada deegaanka jira wixii arrimaha waxbarashada ku saabsan oo dhan asagaa noo wakiil ah maadaama aniga aan meesha joogin aan marmar imaanayo marka waxa weeye
arrimaha waxbarashada waxyaalo badan baan ka qabanay walaalayaal sanadkan waa markii ugu horeysay bardaale imtixaanka waa lagu galay waxaa qaabilsa waxaa galay arday tiradooda aad iyo aad u fara badan natiijada ugu fiicnaana way wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiintii dowladaha hoose dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed abuukar cabdi oo gabagabadii barnaamijkaasi ka hadlay ayaa waxaa u mahad celiyey shacabka degmada bardaale ee gobolka bay sida dowladnimada ay u jecel yihiin waxaana uu sheegay in wax badan laga qaban doono arrimaha ka jira degmada bardaale ee gobolka bay muddooyinkeenka dambe soomaali dhan may wada ogdiina wadooyinka jididka hirinyin marka airborkii horey laga isticmaalo jari iyo hirimi walaanka wiinay ma haytay in airborkan la furo airborkii daawooyinka la siin ku sheenay heedo wal ka sheenay jaran iyo hirimi way fadaanay anay oo naka dowlad ahaan ku jawaabna baahidaas oo adag oo meel raayago lagu qabsado qalan walbanka dhirida korna maybaa nagatay mas-uuliyadna saaran anigu nan ku wareegana dee haddii unu mayl lahay bulshada tiitana sababto adagoo bulshada walanqobadaas hadda haddii walka deeran wal dhibaato lema leh qofka bani-aadanka maalin lay dhimada isugoo bulshadiis adeegan hay haddiiuse dhimada wal ku faylama leh ilan waqtigaa la deeri marka wal dhibaato lema leh wayba fadaanaya in airborkaas furuma alxamdulilah dadaal badan iyo lahangali mayl lahay walka guulaysadii mayba sigaar aysan kuku mahadnagay sidaysan aan indho ayteen maalin oo riidin surnaayteen ilaa aytan inay la surantiin maybaan mahadnagay si guud maamulka iyo may leerahay iidanka mahadnagay wayba si guud saas oo kale sigaarinka mahadnagay saaxiibkay ee guddoomiyaha degmada oo xaqiiqdii dadaal badan sameeyay bay dhabantiisu roogina da wasaarad kastana seeday hay-ad walbanan seeday lahay deegaanka samalka fiirsada kor walayn gobolka isuna iidan maasinyi shacabka degmada bardaale ee gobolka bay ayaa waxa ay yihiin shacab u heelan in ay helaan dowlad isla markaana mar walba diyaar wa habsami u socodka dowladnimo waxayna ay aaminsan yihiin in wax cid walba deeqa ay tahay dowladnimo isla markaasna ay mar walba diyaar u yihiin in ay si wada jira ula shaqeeyaan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan cali daawuud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv degmada bardaale gobolka bay